سلام. Hi, how are you? No, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وخيار تاه شرفت هاي مسكين قال له ولكن عبد الرحمن بن عبد الله وإذن كالسلام يا مقالة جيربون قبل كمشيقة تلقى مريكينكا وحا عدك أن حرطة منبر ملا منبر له مرتين وقو أمانتي إمامك الصوماليد داعيك دلقى سي مريكينكا شيخ شكيب أمانتي إلهي سبحانه وتعالى ونوكرنسي قبل كمشيقان كان أخذ بي مانتي مسجد السلامة وضد إلى كل قفكر دافية أي خطبة ديسة أي لغيستين حكرو عدايا أي أسكوها لي ديربون مشغان وحا إن شاء الله تبارك وتعالى شيخ شكيب وودن كان كي هاي هدي لاي كدما هايونين ودى دالة جاليادة الصوماليات سيقارة سيقودنة أمد الصوماليات أي مسلم كا عاويانة داد يو كالدوان دونيدة دعالة دا كلقن وآه داد كا مسلمين تا شيخ شكيب وعاوية دي لاي كود مايو جاليه دا صوماليه تاكساس دالا سيقارة سيقود آنه دادكا تراغلي ده او كود لبان دالكاسي داد بادان اياق عانت سيكوسو مسلمين شيخ شكيب شيخ شكيب ما انتا وحوش علالها اوغورين انو باق نباتات قدرو شانتا صوماليه قارهان دادكا ولالها ايه الكاس كود ديگه دعانكا ايه درسكا ايه مسلمين تا ايه كوهر دم هيا اما اسكو حاسوق هيا مقالة دا قال كعيو ايه كبرد اللي حد دالك مريكين دالك صوماليا شيخ شاكيب دادك كسو جدا لبدا ديجان اما لبدا استقاليسا واقو يقانا وانا ايه الكيس يريحم كيس وانا ننكسو جدا هالكاسي يقبل كاسي مدوك مركا شيخ شاكيب وعاوة مرتين وقع مكرافونكا منبر ملا منبر له وكان شيخ شاكيب كسو دوادا شيخ شاكيب كسو دوو دلاي كود معيو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله طيب ومبارك فيه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سماه وعليه ميل بجوتان وارك عبد الرحمن حاج دبع سر أدنو بسلام يا وصل عزمت هاي زيارة يجوز زيارتي كان إيه هوتيل كان وقت بدلنا ما هينو يطلب كان هذا يطلب تسؤال شاء إن باب لودرو nabadeed dadka dhibaatada iyo xumaanta iyo dagaalada meel bay adduunyada ka socotaba in la joojiyo anigu kalmadeedu waa kooban tahay ku dheeraan mayo waxaan ku jirnaa hadda hijradii waxaan ku jirnaa bishii muharram saad ogtii nabiga ciise salaam meeshuu ku dhashay ee maka ahayd ee inta uu diinta faafinayay لح صحابة كان بداري أنصار وأتمند مكة وقالتي دينتا حكى على دينتا مركي كوكشو دينتا أي كشي مدينة أولابتي مركي مدينة أولابتينا ومديو داني سو إسلامية تدكي يزدين جري بقلال سنو أيا وحي النقضين إني not only in isjeclaan walaalo noqdaan bal reer makka oo muhaajiriin qarkoodii gaareen soo dhaweyntoodii oo walaaltinimadii iyo quwadii inuu mid xataa haaskiis u fo oo maalkood uu la qaybsado oo xulba ay la sameeyaan markii hijrada hadii wax laga faa'iideeyo wax laga faa'iideeyaa walaaltinimada wax laga faa'iideeyaa in diinta haday ku gasho qabiliyadda ay baxayso waxa la yahay dan Soomaalina قبيل كان بابيا انسكدين دل كان دمال انسكدين هل مقالي يوضن قدوة نقبضي نبدا عن كراء وحتى وحا عشر الله يا بلا ودو مدى هو وين انا هو شركة الأردين شركة ايو بحالة ير الأردين انا سلاينين اكو ودو مدى هو وين وبحالة النقل ير كيستا كم ادك دقام بنا كيك الله marka badamka iyo badamka ma taabtaan ma leedahay ma taabtaan bo ma dhawaadaan bo doodaha waaratay laga dooday waxa leeyahay kana laga ilaaliyay leedahay botoonkaasi uu taaban oo wadamada botoonada dilki iyo waatay qaxda ayaa abaar koor inta aad jidka soo socday arkayse ninkii soo wacatay Bosnia uu dhashay
ruquleeyay eelki Soomaaliya aan qoday ma dhamaaday ii weydiinaya marka maayel badka qodan Soomaaliya of course eel afarta ka badan ka qodna Soomaaliya meel kale duwan south Soomaaliya north Soomaaliya meel kale duwan taas iskoolada ma qabtanay iskoolada isbitaalo hadda maanta mowduuc aan u joogo waxaan ka wadaa waxa aan qabano waa fara badan yiin ninka Bosniaanka oo kuul walaa eelki inuu biso marka eelki lacagti uu bixiyay baro inuu ku weydiyo inaad dhameystay tirteen eelki ha waa dhameystay magacii soo dirlay iyo sawiradiisi iyo sawiradiisi meesha la qoday iyo meesha la qoday oo emailka ka qaldamay waa loo diray laakiin markuu waxaan la yaabaa su'aasha ay weydiinaysay ninka markaas ku babandhigo annagana eelashii aan dubineyna iskuuladii aan dubineyna isbitaaladii aan dubineyna nafti oo qaali aan goyneyna ilmihii dadkii aan qaxinayna waxaa soo dhana aabahay aabay ka fiican bay ka bilaabmaysaa iyo qabiil haddaan muslimiin nahay ilaahay subxaanahu watacaalaa adduunyadan dhan inay suusho waa ogolo fududdahay aa u fudud in naf muslima la gooyo adduunyadan inay suusho baaba'do waxaan ku noolaa dhan kor iyo hoos inay baaba'aan ayaa oga fudud in naf qof muslima gadara lagu dio waxaan leeyahay ilaahay dadka umuusan abuurin in baasuuki iyo zuulaal dhaco umuusan abuurin ilmaha in uurka loogu qaado 9 bilood markay weynaadaana layska toogto sax looma abuurin maqsadkana diil in la daadiyo 20 sano aan baran la'nay hijrada aan u laabanno ukhuwada aan u laabanno magaalo iska daay soomaali waa naga badanta hadday reer madiino aws iyo khasraj ay isku yimaadeen oo ka fogaadeen xataa markii midkood uu soo celiyo nabiga cayi salaatu wasalaamu yiri majaahiliya nagu celinaysaa u yidhaahdo waa ta arkaysu saacatu istaaga leeyahay iidaa nabi ilaah aanaa qabanaya qolo walbay qoladaada qabo gaalkacyo hadday tahay dadkooda dega odayaasha ha isqabtaa oo ilmihiina qabta uma dadka laynay qabta oo ciidamada islaynay halaka la raro oo nabadda hala raaco oo soomaaliya hal ha noqoto waxaa cajiibaan la yaabaa xalaa ninkooda hadlayna xataa October 21-keeda la joogay uu leeyahay October 21-keeda kacaanka uu dibaan degaynaa uu leeyahay annaga waxaan la yaabay hees markii calanka heestiisa la qaaso Soomaaliye tooso wabudbudina October 21-keeda loo dibaal degaya July saasoo kale loo dibaal degaya waxaanu taariikh aan u dibaal degayna xabadana ay socota seeris ku waafajinaya moodaynimada naga dhaba bisa dib naga maaha madiintan sheegeen asal baa naga dhaba mise ma naga aha anu waxaan leeyahay walaalayaal adduunyada horumartay kuwii wadada ay ka sheekaysanaynay last week kuwii kitaabada gubaayey 10 sano ka hor ninkii kitaabada maraykanka gubaayey Terry Jones oo kitaabadan uu guba rabay saaxiibkiisa masaajidka soo galay oo wuxuu ku leeyahay cadaawaddii islaamku u qabo iga baxday shahaadadii loo qabtay war dadka way soo laabtay annaga maxaa u laaban laana xataa gaalnimadii ay talaga soo cararay islaamka la soo geliyay annagana islaamka aan sheegeen udkhulu fi silmi kaafa halugna waa noogu jirtaa halugna banaanka taashaa marka diinta waa in la wada qaataa tuu min bacdi kitaab wa takfur bacdu way qaarna waa qaadayna qaarna waa ka tageyna wardiinta ama jazaa man yafcalu dhalika minkum illa khizyu fi alhayati ad-dunya wa yawm alqiyamati yuraddun ila maanta iska deyno wadwaatada iska deyno warqaxa iska deyno war bosniyaan iyo arabba ceelo inay noo dhisaan raba iskuulo noo dhisaan raba maana walba madiba wax qabanaysa wixii la dhiseena waa burburinaya baasuukiya lala dhacayaa xabadda waa socotaa marka maxay talaysaa walaalayaal anu waxaan qabaa qof walba mas-uul waxaas ka nabadda inuu ka shaqeeyo khaasatan adiga su'aasha ay weydiisay in kitaasa uga baxaya yani dadkan hadan ku celiyo mar labaad dagaalkan waa soo noqnoqdaa waa soo noqnoqdaa waa soo noqnoqdaa hadii jeerna waxa la dhahaa xalay dhalay laga dhigo inta la siimaa la dhahaa ay xalay dhalay wixii lagama xisaabtamo oo lama joojiyo oo inay soo noqon go'aan laguma gaaro marka mar labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad weli ciidamadii mooryaanta way soo fadhiyaan dadkuna waxay leeyihiin dad hogaamiyaal oo leaders oo aqoonyahanna oo wax walbaala ah maxaad ku adkaynaysaa weli waa soo fadhiyaan ma Itoobiya suguyaan iyo Gabre inay u yimaadaan mise waa la kala qaadi karaa wax kan waa la heshiin karaa hortooni aan mid kuu sheego Soomaaliya aniga siyaasadeeda ma la socdo mana raaco wax ay soo fadhiyo wax kalena ma ogi aniga aan kugu celiyo dagaalkii dhacay baa la soo fadhiyaa dadkii baa soo fadhiyay weli ciidamadii laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inta aan meelaha ka magmaqlo xabad inaysan dhammaanayn oo la isdilayo unbaan ogahay unbaaqan khaas kuma aha keliya gaalkacyo baaqan wuxuu ku yahay meel walba xabadda ka socoto
سوماليا ما حبتها كسوتا هل الجوج ساعد لك الحبه والازدلايا قالك وغيبا ويلو دليبا مركو حناقب و خيو يقانا موت ان اسكو سو بودنا ابو خيو دغالكو نوعي بدن ان اسكو بودنا كليا ما ابو هي اسبو سوقات ما ها اسوتا ويلاب ما ها اسو لاي انا مدخين سو جبي و خيو ابو دغالك ان اسكو سو بودنا كليا ما نوعي بدن يوي نيكا بيسبول كا او قادين يسا كو دفن حتى دا مد حاجه دخر استال كسو بخاي اسكرنا ايكا حتى مرو تبقلو يرو مخايدو تغو لا فريسو يي ومشو غلو ولد بتقوي مخايدو غلو انت كدلبتكيو بيسبول كو تاغال فديا هذا مركو صدح بري صح مشو تاغال بيسبول كي دبا يالو لو هو يقنا حنوك نيكا سا كو دفتي هذا رو يعني بيسبول كي غدف امي قدام وقت عشو انا حيلدها دغالك ما اكني ددك ان لقحي او لدلو ما هدي لي سفاهم وحيالك لوو حل تما جرا دلك انا ما انا اسكو سو بوند كليك ادغي ما انا بري واي مركا دغالك نوعيدي سغل نوعيدي سا وين سو كان شقيساتو ما هو شقيسن وين انا نبد سيابك لا لو راديا اي وسمي ما هذا وحش دغالك نوعيو ايو ليا دغالك نوعيين سكل دوان ان لغا تغ سومالي ما او باقيسا انا وحا قبا دغال ان لغا تغ من قرصوني من مغضبه ان لغا تغ لكن حتى هدي ما ارتي وحل اسكو هيو كلا تحت حق لو دمي اجر امدا ايدون لالين سيدت صالح تو حجر سانكشن سي اجر ديو هرمت كان سي اجر حول على اسكو بارتي ويا لا اجر ديو هرمت انا قبتين انا قبتين اسك اجر حول اجر حدود على كل قاطا ام بي سي على كل كحيستا يا ريت كان وهل دقمه واسوس علي يبرح لي سي لوكال وراني اسوس علي يبرح لي مقال ثاني كو لفتي ودا حتى هولو هو سجري سميزان كرانو يا هو دوي سكر حبط ايدون تورين برك قال كعيو وان قال كعيو وان بي قال كعيو تا قال لي مين انا قال لي قال لي وان فاميلي انا وحكى لنا حكمه وحرب وين الحكمة ديو إلا الصبرو إلا قلت تنازلو وأركتي علي بن أبي طالب مركي إيه هاي إني ما كان لدي الرئيس ماني والبا أو يعني ما كسان خول لينا يالي محاد محاد ما أركتي وحبنا أنا قد حيوي دين تدام ما أنا قد حيسوي تنت هدي عجين إيقا قشو يري ولينا عيك جيدا ما أود دينا ياوي نعوض جيدا ياوي أنا هدي إفوضة أوسو جيدا ياوي hadii tintii u saamarna ajintu ogale xaqi xaqi loo jiro intaas waa ajintaas iyo tintaas maxaa ka wada yaani waa jinta jileeceeda hadii he hadii tinta aad u jilacsan tahay sax markuu wuxuu cali saaso kala waayay wax badan baa naga dhaxeeyay hadii xaqi u jiidan radiyallahu anhu annu la jiiriyayir waxagooda ay u jiidan oo ogalaan inta tintiga go'ilay markuu wuxuu weyn naga dhaxeeyay intii go'ilaayeen tinta xogaa u daa inuu codo maray aad qolaba waxaan sidbaata amalay moogt laakiin hadaan aanu tinta aan kala goyno anaga kala goyna inta waa muhiimada Soomaalana walaalanahay nabada marka dadkan munaafaqad ba ku dhex jirta munaafaqad hala dhameystiro hala daayo wax kasta waa weyn laga shaqeeyo danta guud laga shaqeeyo nabada laga shaqeeyo wanaaga laga shaqeeyo beenta iyo xumaanta la faafinayo Soomaalida aan message baan diraya wax walba ma qashaan run ma aha dhibaatada ma yeesto maxaa waay nin walba xudoon sheegay kan kala rumeynaya ruux walba hala baalo wallahi mararka qaar dilka la isdilay oo wax la isku sheegay qof baa been laga faafinayaa kookal nacaya kookal wax ka sheegay kookal nacaya waxaan jirno badan la faafinayaa wax runta ana situbdi la kala ayaam waay waqti baa sheegi doona laakiin adiga marka dadka been baa loo kala sheegay wala isku diraayo kala ma munaafaqad baa dhacays munaafaqad inay jirto diinta aan ku laabana bidaayadeeda waxa lagu jiraa hijrada hijradii aan akhriyna taariikhda waxa aws iyo khajar walaaley khazraj walaaley aws iyo khazraj walaaley aan u laabano maxay tahay kitaabka Ilaahay sunnadiisa iyo munaafaqadii Cabdullaahi ibn Soo laga tagay sax Nabi Maxamed Cali (saw) daba raacay boqortinimadii wuxuu wateen la ilaaway waa ku tan labaadan diray maxaa waay wax walba hal hubsado tan saddexaadna wax badan baa naga dhaxay waa wadatin waxaan isku haysanay timaha ayaa la jarjarin way adeen ugu dambeyntiina beenta iyo balaayada faafaysay ummada waxa isku diraya hal qabto hana la joojiyaan leh maxaa ugu baaqaya taageeradaada adiga taageerayaashaada meel bay joogaan niga miskiinka Allah shaqooyin badan buu hayaa anuu magaaladan waa imid hawlo dacwiye hawlo guest speaker baa maanta masaajidkan joogay masaajidada badan buu tagaa khayr badan buu wadaa masaajid buu dhisayaa habeen iyo maalin ugu wardaya kumanaan kun oo like sabajkiisa saarnay like kali uma baahnay wuxuu baahan yahay masaajidkan la dhiso masaajidkan kala dhisa idin garab istaaga adena waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaano wanaagii khayr ka shaqee umad isku soo dhawee waxyaalahan kale ee to meelaha ka socda
maaragtay kale to iski ilow focus garee xeerkii daacwada adigana idaalka awdid insha Allah ta'ala intaana maaratay Soomaalihiina waa aan safinana insha Allah ta'ala ilaahayna hayd barakee nabad ilaahay dhexdhigo inta isnaacbalahay isku soo dhaweeyo inta maaragtay isdiraysa nabad Allah dhexdhigo dhigo ilaahay subhanahu ta'ala dad wanaag jecel waana ay jecelkeenaas loo ziyaariyo wa ma tinti jazaakum Allah khayr meel baad joogtaan aad iyo aad ayaad ummad santihiin akhyaartaa sharafta leh meel kasta oo aad ka joogtaan caalamka iyo dunidaba kaas wuxuu ahaa Sheikh Shakiib oo idinka salaamaya magaalada Dearborn ee gobolkaasi Michigan ee dalka Mareykanka haddana ku sii jeeda halkaas iyo gobolka Texas ee Dallas Sheikh halkaas aan isku macsalaameynayna hadalkii oo kooban Sheikh wuxuu idin dardaarmay walaalnimo ismaqal kala dambeyn isjacayl hooha iyo bembeen iyo turfatoorane inuuna dhexgalo isku haya diro waxaas oo dhan buu in kala tariyay usoo noqda waxqabadka uu idinkaga sheekay oo ah inay ceelasha dhisaan iskuulada dhisaan wixii ay dhiseen idinku aad Soomaali maryoolayay aad duminaysaan waxyaala kale idin taabtay waxa ka mid ah in uu idin sheegay wadamada nuclear bombka haysta ayaa isaga digaya ama maaragtay dagaalkii aan ku degdegayn oo nuclear bombka batamka inay taabtaan isaga digahayo oo waliba madaxdoodii tartanka ku jiray ku tilmaamay Trump oo laga baqayo hadii uu la wareego inuu batanka taabanahayo adduunyaduna hore yaqiin uu kacayo marka adigoo AK-47 iyo shilka haysta ayaa maaragtay isdhammaynhaya waxaa laii sheegay maanta diyaarada inay gaalkacyo dul hegaagayeen satellite-kan uu sawirhayo iyagoo daba qaawan oo qayd laba qayd qabaadina kudma sacaysanahay in la soo sawiro adduunyadu ay la yaaban tahay sheekhu waa mahadsan yahay khayrya karaama allah siiyo reerkiisii iyo ciddiisii iyo ciyaalkiisii iyo jaaliyadiisii allah nabad ku geeyo waxaan marar badan ka daawaday adiga oo maaragtay dalas ka hadlaya oo waanooyin iyo talooyin badan u diraya soomaalida ku shaqaysta transportationka ama taraagyada ku shaqaysta sheekhu qoysaska iyo maaragtay ishaysta maraykanka maxkamad yar buu leeyahay dalas anigu waa arkay oo uu qaadi camala oo dadka consultationka iyo u baahan oo xaasaska iyo conflict ka dhaxeeyo maraykanka dhanba gaal iyo muslimba waa u yimaadaan oo dib u heshiisiin buu u sameeyaa hadii ay ku idmayay ciddii xishaynaysa barnaamijkaasna yaani maxkamadiisa yarta ama maartay xafiiskiisa waa u tagi kartaa magaalada Dallas laakiin midda aan xishaynay waxa weeyaan dad badan oo Soomaaliya oo la xiray sheekhu asagoo fariimo u faraya waxyaalaha lagu xiro sababta lagu xiro iyo talooyin uu hadda mar labaad u jeedinayo ragga asxaabta oo halkan taraglay iyo taksiilayaal ay aad uga buuxaan baan jeclaan lahaa inaan arintaas waxa keena waxa jira dhibka xabiska iyo waxa looga badbaadi karo xabiskaasi ku soo dhawow Sheikh Shakiib mar labaad iyo mar saddexaad reer Dallas si guud u salaan reer Mareykan si gaar ahna hadii ay ku idmahayo dhibkan jaaliyada haysta mowduucan waa mowduuc dheer walaalow waxa way mar kale u laabanayna laakiin waa soo koobayna alxamdulillaah rabbil caalamiin muddo saddex sano in cunsuriya oo Texas haysta DBS-ta ayaa daba joogay Soomaalida khaasatan hadda sheekadu waa iska dhamaatinteeda badan dhibaatadana maxay tahay taxi waxa fudud in daraaba laysiga traga commercialka CDL-ka uu fudud yahay in la qaato oo fiigu iska raqiis yahay isla loo qaato iska fudud tahay marka Soomaalida dabeecad ay leeyin magaalo imaanayaan way qaadanayaan subaxii ku xigeen hadduu ahay u laabanaya siyaasad adresku bedelaya kombiyuutarada Mareykanka hadduu isku xireen deytada marka waxa ka soo baxaysa isbeddel fara badan oo xagga ka imaanaya gurguritaan fara badan taa waxay keentay ninka inuu daba dhigto shaqo ka dhigto waxaas overbo Soomaaliya dhagaar uu ku qabto been ummada uu ka sameeyo qaar uu yiraahdo hazard material iyo alaabo waaweyn bay wataan qaar uu yiraahdo meel bay qarxinayaan qaar uu yiraahdo ajanda kala ka socota tii ilaa ay maartay maxkamada waaweyn gaartay sheekadina la bedelay taasna ay maxkamadii ay isla fuulo noqotay looyaro badan loo qabto hal maalin baa wax laga xiray intaas uu istay Columbus ta ka timid kaliya 13 qof ayaa qabtay siyaasad saaso kale labo gadaal ninglaan looga soo daray dalas labo maaragtay isteede kala duwan la Boston way badan yihiin meesha aan joogna xataa telefoonada waa soo dhacay intaa waa badnaayeen adigu ninkii ugu weynaa ay ku eedeenayeen mastermind weesa madax ka ahaa maxkamadda markaa soo fuuno meesha la soo istaajiyay dhowr su'aal aan weydiinay waxa jawaabi waayeen ninkaan asaasay atir waxaan hay'adda magaceed kormaa la asaasay ee qaxubin ay leeyihiin kormay sharaan asaga muxuu qaabilsan yahay ma lacag buu aruuriyaa ma membership bay qaataan misla xirraan nimankaana wada xirteen su'aaliyo dhan waa laga jawaabi waayay bal jawaabtoodu waxay ku soo dhamaatay hal erey oo ah bunch of Somalis oo gurguurayuu yiri oo tarad wadan ku ah
هذا سيدا بايلوديا إيوه ثرت معنى والله يعني خطر خطر بيودن كوين ما حيروح نقول جورا تراجع وتوح وبالغوص ما ينكر يقولي هذا بايلوديا إيه نمان كان فلاي تين نتيا وتيال كان حدا صولاد وين جونو أي والله سيحنا قال الله والله إذا تحسد يخص إعلام وتيال هذا قاركود كراش بقول حلي هذا ستانو هل مرة إسلا دعنا بارمت إسلا دجان تكواز دم بريال مية إن إسلا سيحد جوري أو ولا العجر إسلا بيحدم بما متكل الشركة استيت إيشو محافظة على الكلية أنتي مركان كقول ليني المحكمة دي اللي سلف فلي ومرخاتي لا يكعي قاضي حكومتي كيسكي government withdraw أيو كسمي محام مركب باق سمارة قدرية دولت دي إني بقدر حق ولا إذا محيي أنا جانا متقان أنا جانا منقان وأنا سك جورينا وحيالي اللي ما ذي محكمة ده حتى سؤاله ده كم ده قف جامعات كسب بحي أو إنجنيير محوك السوقيابين إنه تراقبته قارب يقولين